waxaa qabaa inaan siduu guddoomiyahaba sheegay waxaa soo baxday habeen dhaweed warqad ka soo baxday golihii uu guddoonku ahaa ra-iisul wasaaraha qaranka. Warqaddaas waxay si gaar uga hadlaysay deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, caasimadda gobolka Gada, ahna caasimadda labaad oo Jubbaland, degmada Galbaahi. 16 kursi oo heshiiskii 17 September iyo heshiisyadii kale qaarna ka horreeyeen qaarna ka dambeeyeen dhammaantood heshiis lagu ahaa ayaa lagu asteeyey, waxayna la mid ahayd goobaha kale oo iyaguna sidoo kale deegaan doorasho labaad ay ka jirto. Horta reer Jubbaland iyo dhammaan ciyaarta halkan fadhida waxaan kugu bishaaraynayaa haddii ha gardaamooyin iyo dhibaatooyin imaadaan oo qof uu yidhaahdo hal deegaan doorasho ay ka dhacaysaa doorasho deegaan doorashada kalena kama dhacaysa, hadduu yidhaahdo deegaan doorashadii ay doorashada ka dhacdo xildhibaanada ka soo baxeenna sharci ma noqonayaan horta cusada. Waa inay imaadaan baarlamaanka laba deegaan doorasho xildhibaano ka yimid, hal deegaan doorasho xildhibaano ka yimid, golaha shacabka kuma biirayaan sababtoo ah heshiiskii 17 September saasuu qoray. Taas marka hay ka yarayso walwalka badan oo muddada dheer lagu soo jiray, hay ka yarayso xuquuqdiinna iyo matalaadiinna aad ku leedihiin qaranka Soomaaliyana mas-uuliyadeeda waxay saaran tahay mas-uuliyiinta Soomaaliya. Xaqna uma lihidiin qaran Soomaaliya inta la dhiso matalaadiinna inay ka maqnaato mana dhacayso ilaahay idinkiisa. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha oo ah hoggaanka doorashada Soomaaliya ninka ugu sarreeyo waa u mahadcelinaynaa eber buu ka soo bilaabay meel fiican buu keenay. Waxaan bogaadinaynaa wax kasta oo shirkii 17 September sharciyaha uu bixinayo cid kasta uu sharci u siinayo 17 September iyo shirarkii kale la socdiya maraacyadooda inuu ama garbahaarey tago ama kismaayo tago ama gaalkacyo tago waa bogaadinaynaa dhammaanta annaga waxaan ogaansanay shakas iyo wixii ka soo baxay. Khilaafka iyo caqabadaha ka jira Jubbaland la mid ma aha dowlad goboleedyada kale, hoggaan la isku raacsan yahay ma jiro. Saad ogtihiin Jubbaland waa 15 degmo 3 gobol, 15 degmo 9 baa qaran, 9 xor ah, 2na waa isku fikir, 7na waa isku fikir. Waa wax la ogyahay oo wax Soomaaliya ogtahay oo wax beesha caalamka ogtahay. Waa wax markii wax la dhisahayay oo go-aanka doorashooyinka la gaarahayay iyo habraacyada shuruucda la samaynayay taagnaa oo lagu heshiiyey wey. Marxaladda Jubbaland waa laga hadlay, waxaa lagu heshiiyey doorashada kadib in xal Jubbaland loo raadiyo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha arrintaas gooldhigeeda iyo mas-uuliyaddeeda uu qaato yaa lagu heshiiyey. Inta ka horreysana waxaa la qabanayaa ay noqoto doorashada cidda horta waxta la soo dhexgeliso waxay jibisay heshiiska dibada maale qofkii Soomaaliya ballan oga baxa adinka keligeen kaga bixina Soomaaliya ballan oga baxa. Intaa kadib guddigii markii la qabtay habeen hore oo madashii ay kasoo baxday ra-iisul wasaaraha hoggaaminaya guddi cusub in loo dirahayo garbahaarey buu ballan baan ahay aniga iyo baro saabka shala iyo ilaa habeen hore waxaan ugu dhacahay taleefono fara badan, dadkuna cabashada ay qabeen waxay ahayd maxaa isbedelay guddigan ka mid ma aha heshiiskii 17 September maxaa keenay. Aniga shaksiyan siyaasadda cabaar baan kusoo jiray, wax badan baan iibi bilaaban, waxaan aaminsanahay guddigaas inuu yahay guddigii qaban lahaa doorashada, asagana waxa u furan keliya waa inuu noqdo guddigii doorashada qaban lahaa, wax kale u furan ma jiraan. Guddigaas marka annagoo ra-iisul wasaaraha ku mahadcelinayno bogaadinayno waxaan leenahay ra-iisul wasaare waxaad ku mahadsan tahay ballanqaadkii odayaasha dhaqanka u samaysay in xuquuqdooda cidna aysan duudsiin karin doorashadan la qabanayo, ayaguna aad ku
bogaadisay inay deegaanka tagaan oo doorashadii ay u diyaargaroobaan. Baarad laawateeda ugaaskii waa tagay, inta kalena waa ka dhib tagaysaa. Waxaan ku mahadsan tahay anigu sidaan qabo guddigaas inuu noqon doono guddigii doorashada qaban lahaa. Wadanka u furanna waa midaas, wadan kaloo furan ma jirto. Ra-iisul wasaare guddigaas guddigii doorashada qaban lahaa hadduu noqdo waa kaasi weynay. Waana mahadsan tahay doorashada diyaar baa loo yahay, deegaankana habeenkii adiga aad ka hooyatay kadib waxaan horumar ahayn oo isii yaalay ma jirto. Waxaa qabadoo yimid waxaa la arkaa abaarta. Abaartana ma qusayso doorashada. Annagu marka annaga oo runtii xaaladaha jiro iyo wax walba ku xisaabtamayno, waxaan rabnaa dadkan matalaadda ay lahayd waxaad u dulqaadatay, waxaan kaga mahadcelinayaa dublaa laba deegaan doorasho ay ahayd adigoo Kismaayo ka socoto iyo Garbaharre iska fadhiday. Ra-iisul wasaare waa loo dulqaatay, lama qaylin, lama buuqin, waxba lama sheegin. Waxaan aaminsannahay inaad ka raalli noqonayso qof walbo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo. Waxaan rabnaa guddiga aad dirayso inaad dadkana ka qanciso, annagana aan ka qanacno, waan u qaadanno inuu yahay guddigii qaban lahaa doorashada. Waxaan bogaadinaynaa dhammaan dadaalladii la soo maray. Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno ra-iisul wasaaraha inay ka go'an tahay doorashada inay dhammaystiran, inuu ballan qaaday oo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ama Jubbaland uu ka ballan qaaday wixii lagu heshiiyey inuu fulinayo, in marka walwal kaloo badan uusan dadka gelin. Intaasaan boorinayaa, wax kaloo geli kara ma jiraan. Intaa kadib guddoomiyaha gobolka iyo salaadiinka annaga waxaan nahuqan oo annaga waajib nagu ah waxaan nagu aadan oo doorka aan ku leenahay doorashada iyo horumarka dalka inaan qaybta nala qaadano. Haddii aan garan weyno doorka aan leenahay, haddii waxay noqonaysaa caqabadaha jiraan ka mid noqonaynaa, mana filaayo inaan garan waayo. Annaga waxaan u qaadanaynaa guddigaas inuu yahay guddigii doorashada qaban lahaa. Shacabka reer Garbaharre iyo reer Gedana waxay diyaar u yihiin shuruucdii lagu heshiiyey 17 September inay meel mariyaan oo dadka uga horreeya oo sida ugu hufan u qabta inay noqdaan. Haddee guddoomiyihii gobolkana waa kii hadloo yidhi caqabad ka dambaysay ra-iisul wasaaraha ma jirto. Waa sax, caqabad ka dambaysay ma jirto. Anigu marka wax walba loo badan ma qabo, dadkuna ha istajiyeero, ra-iisul wasaarahana ha garab istaagno, asagana waa na garab taagan yahay ilaa idinkiisa.